Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhamaantu waan salaamayaa meel kasto joogtaan. In marka kale waxaan idin ka mahadcelinayaa sidii aad nooga ajibteen in casumadaan idin ka soo casumnay inaad ka soo qayb gashaan in iibinta sheerarka Border Mills dhammaan businesskii wiliya gabalba iyo madaxdii ka soo qayb gashay waan wada salaamaynaa. Dhammaan dadka degan maxay ahayday Dubai iyo hareeraheeda iyo Abudabina waan wada salaamayaa sidii wanaagsanaydeed nooga soo qayb gasheen. Intii sheerka qaadatay hambalyo, intii kale ee ka soo fikiraysana aad baad idin salaamayaa anigoo ku hadlaya magaca shirkadda iyo dhammaan tiimka oo dhan. Waan wada salaamaynaa meel kastoona joogno. Aad iyo aad baan idin